hooyooyinkii macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyay halkan waxaan ka cadeynaa kiiskaas inuu ahaa kiis been abuur dawlad macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado aan cafis weydiisto kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa kiiskaas wuu soo cadaawayay macaan ka cadeynayaa macalinkeyga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay inuu been noqdo bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuuranay wixii laga sheegay bariyaan ka ahay waxaan ku qanacsanahayna waxa ay ku dhacay oo qadar la iska aha oo ku qanacsanahay dadkii ay arintaas una dhex martana raali gelinay ka bixiyeen anna waa cafiyeen insha Allah bismillahir rahmanir rahim galabtay oo taariikhdu ay tahay 21 bisha 12aad 2022 waxaan meeshan isku nimid anagoo ka socona macallimiinta iyo bulshadii ay ku dhacday jaayifadii weyneed ee faaftay bisha markii mareysay 17 bisha 12aad oo jaayifadaas markii ugu horeeydan ay soo faafisay taliska booliska gobolka Banaadir ama Soomaaliya kiiskaas oo ahaa macallin dugsi Quraan oo Dhuusamareeb jooga inuu dugsigiisa ay ka dhacday kufsi 3 gabdhood loo geystay oo yar yar oo gabar 9 sano jir iyo gabar 12 jir iyo gabar 7 sano jir lagu sheegay kiiskaas markii loo dhabagalay oo la raadiyay waxa soo cadaatay kulligii inuu ahaa been abuur oo qolooyin ay ka shaqeeyeen sida ay cadeeyeen maamooyinkii gabdhaha dhalay maxkamadda gobolka Galgaduud ay ka soo saartay waraaqad cad oo ay ku cadeynayso kiiskaas inuu ahaa kiis been abuur waraaqadaas oo soo baxday 18 bisha 12aad oo ay ku cadeysay kiiskaasi inuu yahay kiis been abuur maxkamaduna ay amartay in macallinkii xabsiga laga sii daayo macallinkana waxa lagu sameeyay ahaayeen been abuur oo raad lahayn marka dhammaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed galmudug iyo reer Dhuusamareeb kiiskaas kiis la soo abuuray oo qolooyin ka soo shaqeeyeen inuu ahaa wax ka jiran oo san jirinin oo ahaa kiis ujeedo kala lahaa marka dhammaan waxaan u sheegaynaa sida dadkii hore ay sheegeen in bulshada la sumcad dilaayo diinta iyo masaajidda laga sumcad dilaayo in bulshada laga joojiyo dad mas'uuliyiin jooga dad waxaas waxaan ku shaqalaha jira in waxaan ku hore bulshada dadka sumcad dilaayo laga qabto sida waxaan ku hore maanta wax kasta oo loo sameeyay loogu ordaayo oo loo qabanayo in dadka sumcad xumada iyo diinka sumcad xumeynaayo in laga qabto ayaan insha Allah dadkana ku boorineynaa waxaan ilaahay mahadiis ah inuu kiiskaas ku soo dhamaado si guul ah gabdhihii ay ka samafalaan oo raali gelin ka baxsheen wixii shalay ay u dacwoodeen maxkamadda gobolka ay cadeysay isbitaaladii ay rafitooyin ku cadeeyeen inuu yahay kiiskaas mid aan jirin oo waxba uusan ahayn oo la soo hal abuuray marka intaas aan rabaa inaan sheegno salaam alaykum anigu waxaan ahay hooyo gabadheedii la xanuunsatay haddana anoo dadkii familka gaarsiin dacwad gudbisay haddaan dacwad gudbiyana kiiskaas wuu soo cadaawayay macaan ka cadeynayaa macalinkeyga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay inuu been noqdo bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuuranay inta ayaan cadeynayaa waxaan meeshan ka jeedinayaa inaan macalinkeyga oo xabsi aan laga soo baxshay dabadeedna aan cafiyo hooyooyinkii macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyay halkan waxaan ka cadeynaa kiiskaas inuu ahaa kiis been abuur dawlad macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado aan cafis weydiisto kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa Bismillahir Rahmanir Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan ahay Shucayb Cabdi macalin Shucayb Cabdi Maxamuud ninkii maalmahanba ay haysatay oo arrimaha laga sheegay waxay la tahay qofkay qanci weydo waraaqdaas oo maxkamadda ka soo baxday kolba dambi inay iska gashay rabtaa dambigeeda iska gasho iska wadata wixeeda waraaqdaas ay ku cadahay inaan ugu bari ka ahay wax la igu sheegay waxaan insha Allah aan ka rabaa waxaan kaloo rabay inaan idin sheego dadkii faafiyay xumaantaas oo shala faafiyay maanta waa awoodaan inaad tan faafidaan faafiya
tan inaad faafidaanna maanta waa awoodaan iyadana faafiya shalaba maanta waa u ordaydeen iyo waxaad ku dambaabaydaani in sha allahu tacaala waxaan rabaa wixii laga sheegay bariyaan ka ahay waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay dadkii ay arrintaas una dhex martana raaligelinay ka bixiyeen anna waa cafiyeen insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu raxiim insha allahu tacaala waxaan rabnaa galabta meeshaan inaan arrintii maalin weyta dhacday inaan galabta meeshaan waxaan rabnaa uga caddayno dadka muslimiinta iyo dhammaan degmada dadka jooga iyo intii arrintaas faaxishadaa ku faaftay been abuurnimada arrintaas ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim kuwa jecel inay faafto xumaantu oo ay ku faafto dadka mu'miniinta ilaahay wuxuu u goodiyey inay leeyihiin cadaab aliima marka insha allahu tacaala saad hore u aragteenba waxaa arrintii maxkamad markii la tegey oo isbitaallo badan la maray waxaa la ogaaday inay arrintaasu tahay arrin been abuur ah marka taas waxaan la qabaa insha allahu tacaala gabdhihii oo meesha ka hadlay iyo inta iga dambay doontaba waxaan keliya rabaa meeshaan inaan anigu aan fariin u diro dadka jecel inay dadka muslimiinta khaasatan dadka dugsi quraamada iyo masaajida jooga oo diinta mimbarkeeda saaran inay xumaano ku faafto waxaan u sheegaynaa bulshadan waa iska keen celinaysa insha allahu tacaala haddaad madax sare tihiin iyo haddaad kuwa hoose tihiinba arrintaas kuwama dul qaada doono qof macsuumhu ma jiro qof walba dembigu ka dhici karaa laakiin arrin mataqaanaa la abaabulay kor iyo hoos ay arrintaanu ahayd marka waxaan rabnaa bulshaduna inay arrintaas ka dhaga qaado kulamo dambena way noo qabsoomi doonaan insha allahu tacaala mana nagu cusbo kiiskan 2011 ama 2010 waxaa dhuusmareeb ka dhacay xaflad ay hay-ad qabatay ciwaankeeduna oo ahaay macallin qur-aanku waa dib u dhigaha bulshada intii ogeeda og xafladaas iyo hay-adihii qabtaba hadda marka waxaan keliya aan rabaa inaan ogeysiis u diro ama digniin siiyo maalmaha soo socda waxyaabaha aan rabno inaan mataqaanaa arrintaas uga bannaan baxno bulshada ku dhaqan dhuusmareeb iyo daafaheedaba ka hor waxaa laga rabaa dadkii arrintaas sameeyey oo ay ku jiraan dadka madaxda booliska ama degmo ha noqoto ama si guud ha noqotee inay arrintaas ka soo dhiibaan raaligelin hadday ku ahayd arrintaasu been abuur la faafiyey hadday taasaan anagu mataqaanaa tuhmayno qorshe ay ka soo shaqeyn iyaguna insha allahu tacaala wixii annagana ayaan go-aankeenan qaadan doonaa dadka muslimiinta meel walbay joogaan waxaan rabnaa qof walba shaqo ha raadsado laakiin ha raadsado shaqo xalaala in dad muslimiina qur-aanka ilaahay dhigaya qandaraasyada lagu qaato inta la yidhahdo xumaan faafiya xafiisya loo furto uma dulqaado doono haddaan hore kaga aamusnayn hadda kadib ma aamusnaa doono